maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay xarun lagu maareyn doono wasaqda bulaacadaha magaalada Muqdisho. Degmada Gubadley ee gobolka Banaadir ayaa laga dhagax dhigay xaruntan oo lagu talagalay maareynta bulaacadaha wasaqda ee laga soo qaado magaalada Muqdisho. Qorshaha maareynta bulaacadaha ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu ogol leeyahay joojinta biyaha wasaqaysan iyo bulaacadaha lagu shubo meelaha aan munaasabka ku ahayn, gaar ahaan gudaha garoonka diyaaradaha iyo agagarka deegaanka Jasiira, isla markaana la geyn doono goobo loo diyaarinayo in lagu kala saaro wasaqda iyo biyaha si aysan dadka iyo deegaanka saameyn ugu yeelanin. Goobta la dhagax dhigay ayaa waxaa loo dhisi doonaa qaab casri ah, isla markaana kala saari doonta biyaha iyo wasaqda laguna jeermis dili doono. Gudoomiyaha degmada Gubadley, Cabdullaahi Nuur, oo ka hadlay dhagax dhiga, ayaa maamulka gobolka Banaadir uga mahadceliyay shaqadan. Waxa uuna tilmaamay in baahi badan loo qabay, isagoo xusay in degmada Gubadley ay nasiib u yeelatay in xaruntan laga dhiso. Waxaan u mahadcelinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo mashruuc loo baahnay ummaduna u baahneyd maantay u soo diyaar garoobay inay fuliyaan. Sida aad ogtihiinna, mashruucan mashruuc ummadda gobolka Banaadir degan ay u baahneeday oo dhib badan uu ka haystay waaye. Waxaan aaminsanaa culays badan oo ka jiray xagga badda haddayna qalaheeda wasaqda lagu shubi jiray iyo booyadaha oo markay wasaqda soo qaadaanba meeshay doonaan u isyirahin firaaqo waaye isaga shubi jiro bulshadu dhib ku qabtay. Intaasba in laga dhammaantood laga kaartoomi doono. Agaasimaha nadaafadda iyo bilicsoocelinta gobolka Banaadir, Maxamed Suudi, oo isna goobta ka hadlay, ayaa ku amray shirkadaha iyo gaadiidka qaada wasaqda dareeraha ah in ay ku shubaan goobta uu maamulka gobolka Banaadir tilmaamay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay mashruucan maanta oo runtii aan dhigi karno waa naga soo daahay. Sanawaadkii u dambeeyeyna dhibaato xoog leh ama dhibaato weyn lagu qabay bulaacadaha iyo biyaha wasakhaysan ee magaalada laga qaado oon si saxa loo maalay karaynin, qaarkoodna jidadka iyo laamiyada dhibaateynaya, inta badanna badda lagu shubaayo oo lagu wasakhaynayo. Duqa magaalada ugu mahadcelinaynaa oo arrintan fikir dheer kadib ka qaatay go'aan ah in badda la wasakhaynin oo biyaha wasakhda badda lagu shubin, loona sameeyo meelo lagu maalay kareeyo oo lagu nadiifiyo oo berkado iyo halkan looga dhagax dhiga maanta laga bilaabo maanta. Waxaan rabaa marka intaas markaan ka gudbo inaan baaq u diro ama amar u diro shirkadaha wasakhda qaada bulaacadaha iyo hoosaneerada waxa laga soo qaada ee badda ku shubo. Maanta laga bilaabo waxaa loo dhagax dhigay meeshii loogu talagalay dowladda hoose u dhagax dhigtay in halkan ay u asteysan tahay wasakhda magaalada la keeni doono halkan Gubadley, deegaanka Gubadley, degmada Gubadley, halkaana dowladda hoose u asteysay. Intii laga gaarayana waxaan rabnaa, maadaama duqa uu mamnuucay in badda lagu shubo, in la geeyo halkii marka hore aan ka soo rarnay ee godkii Qashiweyne, in la geeyo laga bilaabo berri, shirkadahuna ay sidaas ogaadaan markay iclaamkan arkaan in aan la geynin Jasiira hadda loo qaadaa badda lagu shubaa. Waa mamnuuc amar ka soo baxa duqa magaalada, laga bilaabo berri waxaa la geyn doonaa booyadaha wasakhda wado deegaanka degmada Gubadley godkii hore la goyn jiray. Guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Xasan Maxamed Jimcaale, ayaa faahfaahiyay mashruucan iyo faa'iidada uu yeelan doono. Waxaa maanta sharaf inoo ah inaan taagannahay bulshada iyo horumarka guud ahaan maanta aan dhigayno mashruucaas oo runtii dowladda hoose ay ka shaqeynaysay. Maanta waxay soo gaaray gabagabadii mashruucan oo iskaashanayaan dowladda hoose ee Xamar iyo shirkada City. Waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala mashruucan asiga inuu wax badan ka bedelo dhibaatada ka taagnayd xagga wasaqda laga keeno magaalada guud ahaan, taasoo runtii shirkadaha laga soo qaado aminka laga soo qaado dhibaato ku ahaayeen dhexdeeda, isla markaasina booyadaha soo qaada iyaguna ay u isticmaalayeen in haddu meesha ugu dhow ay isaga shubaan wasaqda. Laakiin dowladda hoose ee Xamar iyadoo ku duuleyso horumarinta bilicda magaalada Muqdisho bulshada iyo badqabkeeda iyo xagga environment-ga in mashruuc ballaaran oo runtii arrintaas iyada ah wax loogu qabanayo. Maanta dhagaxdhigii kambaskii weynaa water treatment-ga, taasoo runtii hadda wixii ka dambeeyo la keeni doono markii dhismaha uu dhammaado, dhammaan wixii wasaqa ee laga soo qaado magaalada
halkaan la keen doono ismaan casriga ah kadibna mashiin uu sameyn doono in uu ku shaqeeyo wasaqda iyo biyaha biyaha oo nadiif ah ku shaqeeyo badda halka wasaqda meesha ku hartana marka la qalajiyo kadib lagu faa'iideysan doono bacriminta beeraha iyo xeebaha la midka ah sidoo kale waxa uu amaro dul dhigay shirkadaha iyo shakhsiyaadka qaada biyaha dareeraha ah iyo bulaacadaha wasaqaysan in aysan meel kale oo gobolka Banaadir ka tirsan aysan geyn karin waxayna maamulka gobolka Banaadir dadka ku amreen in ay si ku meel gaar ah biyaha bulaacadaha ugu shubaan meel u dhow halka dhismaha laga dhagax dhigay inta dhismaha goobtaasi ka dhameystirmi doono in hadda la gaaray waxaas sidiisa oo la yiraahdo laga bilaabo bidow bilaaban doona in dhammaan shirkadaha ku hawlan qaadista wasaqda dhowr keenaya sida hadda agaasheegay in halkii la oran jiray qashin weynaha oo hore la isticmaali jiray oo haddana laga diyaariyey god weyn oo koosameer ah halkaasi lagu sii shubo laga bilaabo biritoole sidoo kale waxaan rabnaa inaan ogeysiino dhammaan shirkadaha ku hawlan ciddii ku xargudubto hawshan iyada ah in laga qaadi doono tallaabada ku habboon dhammaan shirkadaha soo qaada ee booyadaha qana iskale haddii ay kushubaan meel aan ahayn meesha loo asteeyey in dhismaamu ka dhammaanayo in gaariga ay wataano lagala wareegi doono dowladda hoosena ay iyada ay gacantaga doonto sidoo kaleenteed dhammaan daaraha waaweyn iyo shirkadaha iyaga laga soo qaado ayaan ugu dhici doono ganaax la mid ah ganaaxa asiga ah waxaan farayaa agaasinka guud ee nadaafadda agaasinka waaxda bulaacadaha iyo taliyaha taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka dhammaantood inay ku gutaano waajibaadkooda islamarkaasina ay sameeyaano kormeer iyo kontrol joogto ah balana xisaabtamo allah ciddii ku gudubto arrimaha aan hor usoo sheegnay goobtan oo loo dhisayo si casri ah ayaa lahaan doontaa barkado lagu daaweeyo laguna filtareeyo biyaha wasaqaysan markaa la jeermis dilana siyaabo kala duwan loo isticmaali doono dhagaxdhiga mashruucan waxaa goobjoog u ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir agaasimaha nadaafadda iyo bilcisoocelinta gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha degmada Gubadley Zakariya Axmed Muuse TV-ga Shabeelle Muqdisho ashidant gaarigan ayaa cimrigeega ila qaybsaday ciladiisuna way ugu soo noqotaa alla ilaahay aan makaanig wacdo haddii aad batibad wayba fiican tahay gaariga ayaa halkan iga dambe ciladiisuna waan fahmi waayay firi oliyada gaariga ee shalan ku shubay oliyo maba ku tirtee oliyooyinkan hadda socdo haddaan anaga makaanig nahay aadan ugu wareerna oo Emirates Oil ma isticmaashid miya Emirates Oil oli aan lahayn gaarigaaga ku shubay